magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dastuurka Soomaaliland. Doodaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyay xarunta daraasaadka Ipsor, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahanno, qareenno, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdinaasir Saacadaale oo madaxa xarunta Ipsor. Waxaanu ka waramay ujeedada doodan laga leeyahay. qabashada doodan ay soo abaabulay macadka Ipsor waxa uu salka ku hayaa lixda jeclada. Dastuurku qayb ahaan waxa uu ka turjumayaa waayihii dhaqan, kuwii dhaqaale, kuwii siyaasadeed, iyo wacyigii bulsho ee jiray waqtigii samayntiisu socotay. Su-aashuna waxay noqonaysaa 28 sano kadib maxaa faham inoo kordhay, maxaa iska bedelay khibradeenna ee ay tahay inay ka muuqato dastuurkeenna? Maxaynu ku dari karnaa? Maxaynu ka saarnaa? ee inoo shaqayn waayey maxaynu se kaabnaa? Su-aalaha in hor yaallaa maaha oo keliya inaynu ka hadalno wax ka bedel iyo wax ku daris. waxa runtii muhiima oo ay tahay inaynu fahamno iyana laba wax baa jira, constitution iyo constitutionalism baa jira. Constitution waa documentka ama legal frameworka ay tahay inuu hago nolosha bulsho oo uu qaabeeyo iyo qaabka constitution isku u shaqeynaya. Laakiin ta iyaduna ahmiyad intaa la eg lahayd waxa weeye constitutionka aynu haysano ma ku dhaqanaa? waxa iyaguna goobtaasi ka hadlay siyaasiyiinta iyo qareenadii madashaasi lagu soo casuumay. ujeedada dastuurka Soomaaliland uu sameeyey markaad akhrisid xaraf ahaan hordhaca preambalka iyo qodobada ku qoran ee ruuxdiisana daristid, waxaa ka mid a 1, waxay dadka reer Soomaaliland doonayaan inuu noqdo dalku dal xor oo madax bannaan. 2, waxay doonayaan inuu noqdo dal dimuqraadi oo shacabku taliyo oo awooddu aanay gacanta ugu jirin dadka kuraasta loo dirtay iyagu yihiin shaqaale, laakiin awooddu ay ugu jirto dadka shacabka gacanta. Garsoorka kolkaa markaad eegto maxkamadda sare iyada ah maxkamadda dastuuriga ahna maxkamadda cadaaladda sare, dastuurkeenu waxaad mooddaa in waxyaalaha qaarkood isgeliyay waa meelaha u baahan constitutional court sabrayda inaynu samayno ama qayb u qaabisan arrimaha constitutionka ayna eegto. Therefore waxaan u baahannahay maxkamad sare oo sabrayda. Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhiigay ka Maraykanka 3 branch buu sameeyey. 3 branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. siduu qoran yahay aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa weeye ta waxna waa dokumed, waa warqadeh, waxay ku xidhantahay dadka haya inay ixtiraamaan. inaga waxa weeye waynu jebin. constitutionka waa dokumentka ugu weyneed ee dal samaysto. hadii iyo jeer ma dhammaystiraan constitution adduunka dhammaystiran ma jiro. nolosha qabyo ka dhigta, nolosha ayaa qabyo ka dhigta. wax cusub hore loo sii udursin baa soo baxa, wax sidii la moodayay noqon waaye baa soo baxa. waata markaa loo sameeyey nidaamkan inuu furan yahu amendments la samayn karo. dastuurka hadduu iska furaado cid walba wax ku dartana waa laba extreme, iyo mid aan la furi karin oo waxba lagu darin, labadaasaba way dhintaan. labaduba halkaasay ku dhintaan, ummaddii samaysatayna way la degaan. marka dastuurkeennu wuxuu leeyahay amendment processes uu leeyahay, nidaam lagu amend gareeyo uu leeyahay. dadkan la leeyahay dastuurkay rabaan inay bedelaan horta waa annaka. waxaan rabnaa in loo bedelana ma aha in sadbursiinana la siiyo, ma aha in qarjajac iyo wixii horaa la duminayaa ma aha. laakiin dee lama socon doodahan oo kale inay Hargeysa ka furan yihiinba, walilaahi alxamd. laakiin cidda le dastuurka lama furayo masumaddii geeloodaa ku taalla. dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool oo xoogaa sumcadaa Soomaaliland dibadda u martay. waa dal dimuqraadiya, waa dal aan dhaqaale badan lahayn laakiin haddana isku tashaday. huray waa intaasoo lagaga sii dhowaado. qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay madashaasi ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.